gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye axmed cabdidheere warbaahinta kula hadlayey xafiiska xisbigaasi ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay degmada elefin ee gobolkaasi sanag isagoo fariin u diray labada beeleed oo diradu ku dhex martay deegaanadaasi sidoo kale axmed cabdidheere wuxuu ka jawaabay hadallo kala duwan oo ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka wadani dhammaan shacabka reer somalilan waxaa ila gudboon culummo iyo waxgarad iyo cid kasta inay u gurmadaan oo ay halkaa tagaan oo sidii loo dhexgeli jiray dadka ehelka ah ee shaqaaqadu ka dhex dhacdo loo galo xukuumad ahaan intii waajibka ku ahayd waxna way qabatay in badan waa la socoteen oo markii shanaad baan filayaa in shaqaaqadaas u dhacdo ama ciidanka qaranka ha noqdo ama xukuumadda ha noqdaan muddaa la fadhiyey mar intaasoo jeer bay nagu soo noqotay arrin somalilan oo dhan waxgaradkeeda u taalla weeyaan xafd iyo mucaaridba waxay nala gudboon arrimaha halkaa ka dhacaya wax badan cadow fara badan baynu leenahay cadowgaa fara badan aynu leenahay shaqaaqada inuu ku dhex jiro oo laynoo soo maraa laga yaabaa shan jeer baa dagaalku halkaa ka dhacay shantaa jeer dad dhowr iyo kontana lixdameeye ku dhowaad baa ku dhintay oo ku naf waayey oo inaan maanta garanayn wax laadhiya waxay u dhinteen boqol iyo konton jiifo oo dhaawaca hadday ugu yartahay boqol iyo dhowr iyo afartan ayaa ku dhaawacmay maanta wax laadhiya waxaynu ku nisbayno garan mayno dadkaa halkaa ku dhaawacmay ninka jawaabi karaa oo odhan kara waxaay waxaasay ku dhinteen waxa weeyaan waxaynu odhan karaa waa shil ilaahay shilkaah inaga badbaadiyo dadka halkaa shaqaaqadu ku dhex martayna in badan baa shacabka reer somalilan la hadleen xukuumad iyo waxgaradba ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay wanaagga garansiiyo taana halkaasaan ku dhaafayaa waxaan ka hadlayaa oo kale beryahan dambe beryihii hore markay arrimahan oo kale dhacaan shaqaaqooyinkan oo kale dhacaan shacabka reer somalilan meel bii isugu iman jiray tashi baa laga geli jiray xukuumaddaa loo iman jiray miis baa la fadhiisan jiray wixii laga yeelayaa laga wada tashan jiray waqtiyadan dambe waxay nagu soo kordhay in maqaaxyaha inta la fadhiisto ama xukuumadda la cambaareeyo ama la yidhaa baaq baan nagu diraynaa saddexda xusbi labada xusbi mucaarid labadoodaba waajibaad baa loogu leeyahay iyo qof kasta oo waxgarada inuu u gurmado oo uu ka qayb galo xukuumadda xil baa saaran xilkeeda way gudanaysaa waanay gudatay ciidanka qaranka oo dagaal kale haysto oo farun jooga ayaa laga soo raray oo la geeyey labadii reer ee shaqaaqadu ku dhex martay xukuumaddu way isugu yeedhay intii waxgaradkooda ahayd ee culimada ahayd waanay ka ambabaxeen halkan markii shaqaaqadaasu dhacdayba way tageen haddana waxaan arkaa ay shalata xusbiga wadani oo madaxdii ugu sarreysay ay ka hadlayaanay leeyihiin xukuumaddu yaanay baaq dirin xukuumaddu baaq bay diraysaa gurmad bay diraysaa idinkana waxaa idinla gudboon haddaad tihiin raggii dalkan hogaamin laaba ka mid tihiin inaad tagtaan oo ka soo qayb gashaan xusbiga wixid uu ka soo qayb galay taladu wax ku lahaa xaq baanu leeyahay mucaaridnimo iyo muxaafidnimo inooma taallo waa dadkeenniyo isku baaba'aya inaynu wax walbana mucaaridnimo ka dayno maaha waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay shacabka reer somalilan dhammaantood arrintaasu in badan bay nagu soo noqnoqotay inaynu meel iska taagno saxaafadda ka mid a waxaa ka mid a waxgaradka somalilan guda iyo dabad nin waliba wuxuu kaga qayb qaadan karayo inuu kaga qayb qaato axmed cabdidheere hadalkiisa uu sii watay wuxuu ka hadlay mas-uul ka tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye oo lagu dilay magaalada laascaanood ee gobolkaasi sool isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi habeenadiina soo dhaafay waxaa lagu dilay
مقالة الله سعانوت حقايه حسبك الكلمية يوجهوا غي قبل كا إن قانك حقدرن بعد الشيء وانك تعشي ضيننا تمان شعب كريم سوبر لان يو قويس كي وكجريو ذي يه الذي سبا سمرية من الله كسيو اسمان أحمد اسمان ستار تي في هرقيسه